ciyaaraha ayaynu ku sii soconaynaayo waxaa iminka u wareegaya maxamed axmed deysane khabiirka b b c da ciyaaraha uga faallooda oo ku sugan xarunta wararka ee b b c da deysane soo dhowow aynu ka horeyno kulamada dhacaya toddobaadkan si gaar ah isha waxaa loogu hayaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee axadda tottenham iyo chelsea dhex maraysa maxaan ka filan karnaa ciyaartan ood wadaagga ahe london runtii waa cayaar aad iyo aad u fiican oo saa la socota labada kooxba london ayay isla degan yihiin oo tottenham hal cayaar ayaa laga badiyay laakiin tottenham dhibaato badan ayaa haysta oo waxaan ognahay cayaartooyin latin america ada inay weli covid 19-ka daraaddiis aysan u cayaari karin oo romero iyo lasolso iyo cayaartooy kale oo sanchez saas daraaddeedna cayaartooy kale hunsin min oo muhiim u ahaa iyo inay ka dhaawacan yihiin iyo daya marka tottenham dhaawacyo badan iyo dhibaato haysto cayaartooydooda badan ayaa ka maqan dhanka kalena chelseana wax ka maqan maalo cayaartooyda dhammaan way u wada diyaarsiin waxaana la soconaana lakaku in la celilo ayaa marka waxaan qabaa lakaku difaaca tottenham hadday fursad siiyaan ay lugta lugta u saari waayaan in meeshaas oo goolal ka dhali doono guulna kale tegi doono inkastoo city ay ka badiyeen waayahay maxamed haddaynu toddobaadkan fiirino maxamed saalax wacdaro ayuu dhigay rikoro cusubna waa dhigay bal inooga warran ma ku biiri doonaa haliyeyada liverpool sidaan la socona saalax waa ognahay xilligii hore 2017-kii iyo horyaalkii 18-dii ayuu wuxuu ku guuleystay 44 gool inuu dhaliyo laakiin saalax hadda sidii hore 40 mitir oo u carari jira hadda uma cararo wuxuu ku dhow yahay xariqinta 18-ka kaasoo inta badan 18-ka qaraabto aan ognaa goolkii leedis inuu ka dhaliyay inuu xariqinta 6-da uu ka dhaliyay waxaan qabaa inuu ka mid naqon doono cayaartooydii hore john barnes iyo kenny dalglish iyo gerard iyo raggaas meesha ay gaareen inuu gaari karo uuna yahay nini aad iyo aad u dhalinta aad iyo aad ugu fiican xagga tababarayaasha haddaynu fiirino tababarayaasha qaarkoodna waxay ku jiraan farxad iyo reyrayn halka qaarkoodna xaaladda ku yara adag tahay aan ku hormarno tababaraha cusub ee everton rafael benitez waxaa laleeyahay kooxdii cirkaasuu la marayaa benitez waa la soconaa weli laga madayn magaaladaas liverpoolna waa la soconaa kooxda liverpool inuu uu layla jiro tababar u ahay 2005-tiina champion leaga oo u qaaday haddana ma aha macalin sida bebe guardiola kale kubadda gadaal ka soo bilaaba laakiin waa macalin degdeg horey ku gaarsiiyo weerarka difaacana aad iyo aad u adkaysta marka waxaan qabaa benitez inuu meel gaari doono oo hadda ilaa hadda lagama adkaanin waa macalin taatigiisana shaxdiisana aad iyo aad u fiican tahay oo everton waxaan qabaa meel fiicna gaad khaasatan laba cayaartooy oo kuwa dhexda ka dheelo degore iyo alan ayuu haystaa oo dhexda aad iyo aad u dhexray waxaana aaminsanahay everton inay meel gaari doonto premier league waayah maxamed oo laakiin tababarayaasha oo dhan ma wada faraxsanaa ole gunnar solskjaer toddobaadkii horaa faraxsanaayo cristiano ronaldo baa u yimid oo garoonka kusoo biiray kooxda laakiin ciyaarihii ugu horreeya champions league waa laga bidiyay weliba koox yar cadaadis ma saaran yahay ole gunnar solskjaer kulley cadaadis weynaa saaran oo laleeyahay ninkan khibrad uma laha champion leaga marka saas daraaddeed kooxda ka badisa waa koox aad iyo aad u yar oo aan ognaa macalinka tababaraha u ah inuu halisfield tababare ka ahaa jiray hase yeeshee hadda waxay bilaabeen inay dhahaan macalin oo waaye araga inaan doonana waayo sida conteegii talyaaniga oo shaqo la-aan hayso sidan laftigiisa shaqo la-aana hayso oo conte waxaan u malaynaya tottenham uu diiday arsenal u diiday sabab u diidana waxay ahayd kooxaas wuxuu yihi kooxa oo raba inay horyaal qaadaan maaha laakiin waxaan hubaa haddii ma united ay wacato inuu conte antony conte oon imaan doono waa nin aad iyo aad u fiican oo juventus iyo chelsea iyo interba horyaalla u qaaday maxamed axmed deysane aad iyo aad baad u mahadsantahay khabiirka b b c da ciyaaraha uga faalooda oo xarunta wararka ku sugan ayuu kaasi ahaa